labaad lagu qasbin badbaado qaranta iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyada la keenay wiil yar haduu wax ku soo qoro facebook ga haduu yahay shaqaale wasaaradda la taga waxa lay mushaarka laga joojiyo shaqada ha laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sameeyaa waa la weeraraa waa la xiraa wariyay cal nuur salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxa soo dheer waxa sheegay xilwaankii hore laakiin waxa rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalintii uu musharax ahaa khudbadiisa khudbadiisa waxa kamid ahaa dadka fikirkooda lagu mahadadaayo qof aragtideeda lagu macburinaayo kala duwanaashaha afkaarta ma diidi doono dadka kuma xirayno maantana waxa socoto wiil yar haduu wax ku soo qoro facebook ga haduu yahay shaqaale wasaaradda la taga waxa lay mushaarka laga joojiyo shaqada ha laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sameeyaa waa la weeraraa waa la xiraa dawladda waxaa ku ceeba iyadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda saxaafaddan wixii ay soo marto waa la ogyahay dawladda hadday yeelato dhaqankii argagixisada ee 2006-2018 waddankan ka jiray ee la dili jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la balliqaysan jiray marka waxay noqonayaan xaaladda hadda lagu jiro mid ka beddelan in la galo waa la ogyahay 2020-kii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu u ahaa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranta iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyada la keenay madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadkii musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo inuu maanta soo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan dadkii la xiraayo sida diktaatooriyaddii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadaayo waxaasoo dhan dembi waaye qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye madaxweyne waxaan cod dheer kugu leenaa anaga xildhibaanada golaha shacabka ah wariye cali nuur salaad xorriyaddiisa ha helo midda kale waxaa la rabaa anshaxxumo inay booliska qeexaan horta anshaxxumo maxaa la lahaa anshaxxumo waxa loo yaqaana sharciga ma yaqaanaan horta war waxaas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa dadkiiyayna sumca dilin yay sharafka ka qaada midda kale qof oo tuhunsane ah sharciga ma qaba in lasoo sawiro horta sharciga qofka marka eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqda la sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo in inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaya taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweyne warkaas dib ugu noqo xorriyaddiisii wariyahaas ha helo ummadda kaleo soomaaliyeed oo la handadaayana u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas